جامعادة أرمس قيبتي دا مغالا دا هرقيسا يا ماان تحفلادو قباتي دفعادي ساقارادي كاقلين جبيسي جامعادة سي وحانا كسوا قيب غالي مدحوينها السومالي لان أحمد سيلان يو قاركم إذا قولها وزير دا يسراكيل كسعوتي أحزاب تقارنكا يسيدو قلو حبنا كسعودي دولة دا إثوبيا أردي دا قلين جميني سي او تردو دومي سدح بقولي ساقالي صدن أردي او كاقلين جبيي وحبراشا دا هيركا كوباد أما دكريغا يشن إيا صدن أردي او كاقلين جبيي وحبراشا دا هيركا لباد إلو يقانو ماستركا وقورينا وحالكا سيكاها اللي قدوميها جامعة دا أرمس بروفيسر إحسان عمر إسماعيل قار كم دا حزاب تقارنكا يسيدو كلا وزير الدولة وزارة دا وحبرشاد السومالي لان وحا مركا وغور إيسا هالكا نوغو هنباليين يا أردي دا هالكا كاكا قلين جمين إيسا وحا لها هاي هنباليو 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 وحا كلو الله هنباليين يا أنو هنباليين يا والدين تيكوسو تعبتي أردي دان سو غارسيه هركان ان اي مانتا كقلين جبيان وحان الله يغنا همبليو سدو كلا وحان همبليين يا معلمينتي كسو تعبتي وحان دونيا ان ان سر سر رسمي او فرو حفلتينن دفعت السقالات وحانا فرحت اي اها ان جامعه ادمس مركي اوغو هريسي اي كقلين جبينيان اردي second degree ya oo master ah tiradoodu ay tahay 500 waxaan lahayd dufcada ugu horeysa ee master ta ayagana humble yo jaamacadda admas waxa la aasaasay 2006 waxaana imka u dhamaaday 12 sano oo buuxa inta ay jirtay waxa ka qalin jabiyay arday tiradoodu kor u dhaafayso shankun oo artay oo imka ka kala shaqeeya meelo kala duwan xagga dawladda ahaato private sector ka business ka iyo kuwa shaqo abuurtay laftirkooda aan anoo ku hadlay afka xisbiga u cid waxaan halkan maanta hambaliye aad iyo aad aan ugu soo jeedinaya dhamaanba ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Armas oo ah runtii dibcadii 9aad ee halanka jabisay ka qalin jabisay ugu horeen waxaan leeyahay cilmiga aad barateen ilaahay haydi ku anfaco oo kuwi dadkooda iyo diintooda dalkooda wax ku soo kordhiya allah haydi ka yeelan runtii idi ku duceynaya marka koobaad waxaan jaamacadda ku hanbaliyeynaya qiimaha iyo quality-ga ay soo saareen iyo derechooyinka aalamka ku yar in ay lambar iyo koob mararka qaar kood ka dhiman tahay hambaliyo weyn baan soo jeedinayaa jaamacadda ardaydaba waxaan si gaar ah u sii hambaliyeynayaa oo caawa aan aad ugu faraxsanahay doorka hablaha Soomaaliland ay markiska hore iyo kuwa dhexdaba kaga jiraan hambaliyo weyn baan soo jeedinayaa way ka baxday Soomaaliland markii la oran jiray dumar baa dib loo dhigaa iyo cali baa loo dhigaa tan waxay idin muuqataan leeyahay mudan madaxweyne wa ilaahay mahadii hadii midhihii aad beertay iyagoo baxay maanta gurashadeeda aad kala guran kari weyday oo ay dhammaanba daafaha jamhuuriyadda Soomaaliland ardadan quruxda badan ee midabada kala duwan ay ka muuqato iyo aqoontu dalka daafihiisa oo dhan maanta ay ka soo baxayaan ilaaha kugu simay walilaahi alxamdu aad iyo aad bayn ilaahay ugu mahad celinayna ugu dambeyntiina waxaa xafladdaasi soo afmeeray madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo mudanaya iyo marwooyin ugu horreyn sharaf weyn bay tahay inaad kala soo qayb galo xafladda qalin jabinta dufcadii 9aad ee jaamacadda Admas waxaan si gaar ah u hambalyeynayaa ardayda maanta ka qalin jabisay kulliyadda jaamacadda Admas sidoo kale waxaan hambalyeynayaa waalidka iyo cid kasta oo gacan ka geysatay guushan ay gaareen waxaan si weyn u bogaadinayaa maamulka madaxda iyo macallimiinta jaamacadda Admas dadaalka iyo horumarka ay ku tallaabsadeen muddada ay jaamacaddu jirtay jaamacadda Admas waxay kaalin mug leh ka qaadatay tayeynta iyo casriyeynta waxbarashada dalka isla markaana ay ku guuleysatay horumar weyn muddada ay jirtay duco qabayaal waxa xusid mudan
in ardayda jaamacadda Soomaaliland, in ardayda Jubbaland Soomaaliland, meel kastoo ay joogaan, ay waxbarashada ku wanaagsan yihiin, iyadoo ay jiraan arday reer Soomaaliland ah oo guulo waaweyn ka soo hoystay jaamacadaha kala duwan, jaamacadaha ku yaalla dalalka dibadda. Sidaa darteed, waxaa idinkula dardaarmayaa inaydan ka daalin waxbarashada, waa si wadaan halganka iyo dadaalka aqoon raadinta si aad u gaadhaan heer aad u sarreeya. Duco qabayaal, guntii iyo gabagabadii waxaa idinku gubaabinayaa inaad ka fogaataan laqabada xun ee aafeeyey ilbaxnimada iyo horumarka bulshooyinka caafimaadka qaba, sida kala qaybsanaanta, qabyaaladda, tahriibka, dalacaybka iyo balwadaha. Guuleysta. Allah mahadle. Shafiic Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.